markii uu riday Ruushku xabadii ugu horeysay ee dagaalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasina shaaciyay in dalkiisu uu bilaabay howlgalka dhan ah Ruushka, waxay bilaabeen reer galbeedku inay si jumladaysan ugu soo rogaan dalkaasi, cunaqabatayna uusan xitaa Ruushku qorshaha ku darsan markiisii hore. Waxay badi dalalkii Yurub ka mamnuuceen diyaaradihii laga lahaa Ruushka inay isaga kala gooshaan hawooyinkooda. Waxaa laga saaray bangiyadii ugu waaweynaa Ruushka nidaamka lacageed ee loo yaqaano SWIFT, oo uu dhowr jeer oo hore Ruushku sheegay inuu ka xigo dagaal in laga saaro nidaamkan. Intaasi kuma joogsan reer galbeedku, balse sidoo kale waxay xayiraad ku soo rogeen balaayiin doolar oo u taalay dalka Ruushka bangiyada Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xulka kubadda cagta Ruushka inuu ka qaybgalo ciyaaraha adduunka. Cunaqabateynadan ayaa gaaray heer uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku si cad maalinnimadii Arbacada ahayd ugu sheegay saxaafadda in waxa ay wadaan reer galbeedku uu horseedi doono dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka curta, layskuna adeegsan doono hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Haddaba, saameyn intee le'eg u geysan karaan cunaqabateynadan ay reer galbeedku sida wadarta ah maalin walba ugu soo rogayaan Ruushka? Dhammaan su'aalahani waxaynu ku falanqayn doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Berri Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, haddii aad jeceshahay inaad si joogto ah ula socotid wararka ku aadan dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhacaya adduunka, waxaan samaynay kanaal aan si maalinle ah rajaynayno inaannu ku soo gudbinno muuqaallo falanqayn ah iyo sidoo kale waxa ay ka tiri saxaafadda adduunku dhacdooyinka ka dhacaya adduunka. Haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqotid saaxiibadeenna ku xiran, waxaad ka heli karaysaa linkigiisa kommentiga ugu horeeya muuqaalkan. Mahadsanidiin. الظروف تتطلب منا اتخاذ إجراءات حاسمة وفورية. أفري لباتنكي بشي لبات إيا ينصور دافني مدحوينها الروشكا أي موقالير أو ورباهين تدلكاسي لغو باهيي كوشيغي إنو بلابي دلكيسو حول قلع يدن أو كدن آه يوكرين ماشي إنو أسعو النوماهن هلكن بل سيدا لغسو حكتي ورباهين نوكل الدوان وحالا شيغي إن موقالكن لدوبي سدح معلومات كهور فافين تيسا gaar ahaan na 12-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa keenay saddexdaasi maalmood in uu dib u dhaco baahinta muuqaalkani? Dabcan jawaabta cidna garan mayso, laakiin waxaa jirta hal xaqiiqo oo yar iyo weynba la wada garowsan yahay, taasi oo ah in Putin uusan maalin gudaheed go'aan ku gaarin dagaal ku qaadidda Ukraine, balse uu Ruushku qorshahani dejinayay muddo sanooyin ah. Dhinac walba oo looga imaan karana uu ku dadaalay sidii uu isaga oodi lahaa. Dagaalkii wuu bilowday, welina kuma dhiiran hal dal oo reer galbeed ah inuu soo galo dagaalka oo uu garab istaag u muujiyo dalka Ukraine, maxaa yeelay dalna ku fikiri maayo inuu si fool ka fool ah ula dagaalamo dal sida Ruushka u awood badan, lehna mid ka mid ah hubabka haybadda u yeela dalalka ee nukliyeerka. Waana tallaabada aynu isdhihi karno Ruushku wuu ogaa inuu ku guuleysan doono, sida uu u muuqdo dagaalkuna wuuba ku guuleystay inuu reer galbeedka waddo iska mariyo ciidan ahaan. Balse waxaa jirta albaab kale oo uu Ruushku ogaa in reer galbeedku ay ka soo mari doonaan, kaasi oo ah albaabka cunaqabateynada iyo ganaaxyada. Sannadkii 2014-kii Ruushku wuxuu la wareegay jasiirad lamoodka Crimea oo ah dhul ka tirsan dalka Ukraine. Dagaalka uu Ruushku kula wareegay jasiiraddan kalama kulmin iskacaabin xooggan oo ay reer galbeedku u muujiyeen, balse taa beddelkeeda wuxuu ku warhelay cunaqabateyno uusan marnaba filayn xilligaasi, culays weynna ku noqotay dhaqaalihii Ruushka oo markiisii horeba dhibaatooyin wajahayay. Bishii 12-aad sannadkii 2014-kii wasiirkii maaliyadda ee Ruushka ee la oran jiray Anton Silvanov ayaa sheegay in dalkiisu uu sannad walba khasaari doono $40 bilyan. Cunaqabateynada ay reer galbeedku saareen awgeed, cunaqabateynadan ayaa isugu jiray xayiraad lagu soo rogay keedad hantiyeed oo uu ku lahaa Ruushku dalalka galbeedka, iyo sidoo kale xayiraado laga saaray inuu soo dhoofsado noocyo ka mid ah tiknoolojiyada horumarsan iyo bartilmaameed si toos ah oo ay reer galbeedku bartilmaameedsadeen shirkado soo saara tamarta iyo bangiyo uu leeyahay Ruushku si ay u curyaamiyaan
una qabateynadan tirada badanaa xilligaasi ayaa ku noqotay dhaqaalihii Ruushka mid aad u ragaada oo ka hara dalalkii dhiggiisa ahaa sanadkii 2013-kii dhaqaalaha Ruushku wuxuu gaarayay in ka badan 2.3 triliyoon oo dollar halka sanadkii 2020-kii uu gaaray dhaqaalaha Ruushku 1.3 triliyoon oo dollar ma rumaysan karaysaa daawade in halkii uu horumar ka sii sameyn lahaa Ruushku uu 7 sano dhaqaalihii Ruushka ku yimid hoos u dhac gaaraya 1 triliyoon oo dollar sababaha keenay in saameynta intan la'eg ay ku yeelato Ruushka cunaqabateynada reer galbeedku ay saareen ayaa lagu tilmaamaa inay sabab u ahayd Ruushka oo si gebi ahaana ugu tirsanaa suuqyada maaliyadeed ee caalamiga ah waxaana suuqyadan hoggaanka u haya oo maamula hay'adaha dhaqaale ee Mareykanka sidoo kalena ganacsigiisa dibadda badankiisu wuxuu ku tiirsanaa lacagta dollarka ah oo uu wax ku iibin jiray kuna soo iibsan jiray dabcan Ruushku wuu ogaa in tallaabo walba oo uu qaado uu la kulmi doono cunaqabateyno la mid ah kuwan aynu soo sheegnay haddaba si uu uga dheeraado in reer galbeedku ay ugu hanjabaan cunaqabateyno wuxuu isla 2014-kiiba bilaabay qorshe uu dhaqaalaha dalkiisa uga madax bannaynayo cadaadiska reer galbeedka tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen ayaa ahayd inay yareeyeen ku tiirsanaanta ay ku tiirsanaayeen lacagta dollarka ah waxayna bilaabeen inay adeegsadaan halkii ay ka adeegsan lahaayeen dollarka lacagta dalkooda ama xitaa lacagaha qalaad ee ay leeyihiin dalalka kale sida lacagta Shiinaha iyo lacagta loo yaqaano yuurada tusaale ahaan sanadkii 2014-kii ganacsigii dhexmaray Ruushka iyo Shiinaha waxay ahayd 97% lacagta ay wax ku kala iibsadeen lacagta dollarka ah halka sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka ay ka tahay ganacsiga dhexmara labada dhinac lacagta dollarku 33% oo kaliya tallaabada labaad ee uu qaaday Ruushku si uu u sameeyo gaashaan dhaqaale oo aysan reer galbeedku ugu hanjabi karin ayaa iyaduna ahayd inay samaystaan keedad lacageed iyo dahab oo aad u badan sanadkii 2014-kii keydka dhaqaale ee Ruushku wuxuu ahaa 385 bilyan oo dollar halka sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka uu yahay keydka Ruushku ku dhawaad 643 bilyan oo dollar keydkan lacagta dollarku waxay ka tahay 116% oo kaliya halka inta kale ay yihiin dahab lacagta yuurada lacagta Japan ee yen iyo lacagta Shiinaha ee loo yaqaano yuan keydkan xoogan ee ay sameysteen Ruushku ayaa awood u siinaya inay haba yaraatee muddo u babacdhigaan cunaqabateynada ay ka wajihi karaan reer galbeedka tallaabooyinkan iyo tallaabooyin kale oo dhowr ah oo uu Vladimir Putin 9 sano ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa si uu ugu dhiso dalkiisa gaashaan dhaqaale oo aan u leeci karin cunaqabateynada iyo hanjabaadaha reer galbeedka ayuu ugu dambeyn go'aansaday inuu hadda diyaar u yahay dagaal iyo rag iska dhicin wuxuuna qaaday tallaabada aynu dhammaanteen ka wada dharagsannahay laakiin ma u dhicin wax walba sidii uu Ruushku qorsheynayay 22-kii bishii labaad ee aynu soo dhaafnay Mareykanka ayaa tiro cunaqabateyna ah ku soo rogay qayb ka mid ah hay'adaha lacageed ee Ruushka waxaana ugu weynaa hay'adahan bangiga BSB ee laga leeyahay dalka Ruushka maalintii ku xigtay ee 23-kii bishii labaadna Mareykanka ayaa mar kale cunaqabateyna ku soo rogay shirkaddii sameynaysay mashruuca dhuumaha shidaalka ee hoos mara badda ee la qorsheynayay inuu geeyo shidaalka Ruushka dalalka Yurub loona yaqaano Nord Stream 2 mashruucan ayaa lagu maalgeliyey 11 bilyan oo dollar wuxuuna Ruushku ka dhex arkayay mustaqbal uu ku kobcin karo suuqgeynta shidaalkiisa sidoo kale maalintii xigtay Mareykanka ayaa cunaqabateyno kale saaray 2 bangi oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn Ruushka ee kala ah Sberbank iyo VTB Bank wuxuuna amray Mareykanku in si gebi ahaana 2 bangi looga saaro nidaamka dhaqaale ee dalalka galbeedka sidaasi si la mid ah midowga Yurub ayaa iyaguna cunaqabateyno la mid ah kuwii Mareykanka ku soo rogay qayb ka tirsan hay'adaha iyo bangiyada dalka Ruushka sidoo kale Yurub ayaa cunaqabateyno ku soo rogtay badi maalqabeenadii Ruushka ee lagu tuhmayey inay ka agdhawaayeen madaxtooyada Ruushka sida ay u badan yihiin cunaqabateynadan Ruushku wuu ogaa inuu la kulmi doono kuwo la mid ah markii uu qorsheynayay dagaalka sidaynu sii sheegnayna uu ka sii gaashaantay oo dhaawac xooggan uma geysan dhaqaalihiisa laakiin arrinta uusan Ruushku filayn ayaa ahayd in dalalka reer galbeedku
أي دمانتود أود ميدوبين سيدي أي دقاليه سأوبرت المامتسن لهايين محايا لي مركا لغاي مادو إن بانجيا دي روشكا لغا ساري دمان نظام كي دقالي إرهر قلبتكا سيدو كلانا لحري مشاريع دي سي او كودي دلال كاسي لغانا حيري كيدات كي او كلها بانجيا دي رهر قلبتكا هدنا مالين والبا وحاسوب حيا دل يروب اه او كم ممنوع ايا هوا ديسا إن دول مران دياردها او روشكو ليا هاي تاسوكا ديگن قعدون دقالي إيا سعدال او سي ودا جر اه او روشكو او جهايو دمان وحيا بهاني او دن روشكو وحي او اها ينعونا قباتينو يحي رادو انسا او وينين سببنا ان او نقندونين ان اود روشكا اير القلبيتكو هوريستاقان كهور انتا ايسان يوروب يامرايكانكو اديكسان هوب ايسان مرنبا روشكو كوفكرين ان سيدان دقسيها بدن لغو اديكسان دونو سندكي لبادكو نيو سقاليو طبانكي ريز الوزاريهي هوري اير روشكا ديمتري مدفديف اياشيغي ان روشكو او ادو القادان كرو عنا قبتين كستا يحيراد والبا او لغو سوروغو اود ادكيسي جيدانا او ليه هاي مركا لغاريبو هال عنا قبتين او او شيغي ديمتري انو دالكي سوكحي قو ديقال عنا قبتين تن ايا اه ان لغسار روشكا نظامك عالميقا اه اي لو يقانو اي سويفت نظامكن او اي نكسو شرحني واحا او يهي مقالكي او قدن بيي اي اي نسوغليني چنالكن ايا اه نظامك لعاقيد اي اي كو وضا حريران دمان بنجيا دا ادونكو دالك لغسارنا وحو كدقان يهي دال دي بلوغو عليي تدباتمي يدي حلقي العاق ديردو اي قادن جرتي مالمها اي بلوينكا حلقان اي ندوبين نموقالكن وحي سير رسمي اه وقود واقين دلالك يوروب و اي وهليان دلك انجريسكا كندا اي مريكانكو اني قوان كو غاران ان قيب كميد اه بنجيا دا وقوة وين روشكا لغسارو نظامكا اي سويفت سيدو كالي شركدها فيسا كار اي مستر كار او اه شركدها ليه كاراركا بنجي اي وقو ادكسيكا بدن ادونكا ايا اياغونا شاقي ان روشكا اي كتشوشيان اديجيدو دي اسكو صدو دوبو دمان عنا قبطينا دن درسينكا اه اي اي رير قلبيتكو مالين بمالين تاكدن بايسا كوري ديان روشكا ايو شاقي وزيركا اريمها دي بدا اي روشكو تلادا دي اي نصو دافناي انه سبب انو قندونتو ديقال ويناسا دي حاد او ادونكا كعورتا روشكونا وسن او دل قادن دونين داقال بربور لوغيستو دل كيسا ما هانو كليا روشكا عدة اي ديباتادو كسو غاريسو عنا قبطينا دن بلس دلالكا يوروب ايا ايوغونا سلامي دا روشكا ديباتو كلوكل مدونا عنا قبطينا دن حبا ياراتي محايري روشكا مركا لغاي مادو انو يهي دلكا لباد ايو كشدال لوفينتا بدن ادونكا هادانا بقولكي بتطبيا لباتن شدالكا ايا ديكتدان يوروب وحو غاي مادا روشكا اسكو صدو دوبو عنا قبطينا دن ايا هوبال اه اني لبادا دينعبا وغي سانيسو خسارة دقالي ايو وحسو ساربا adigu daawade aragtida ahantaada sidee kula tahay cunaqabateenada ay reer galbeedku ku soo rogeen walina ku soo rogayaan ruushka ma laga yaabaa inuu ku kalifo ruushka urinta dagaalka baxad weyn dalka ukraine oo kaliya intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa muqaalkeena maanta hadii uu ku qanciyay muqaalku haylawin inaad la wadaagtid asxaabtaada hadii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.